بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرديك كسر دواده وكلية عفمات كي أربس فالي ميديكال هول كوليج كورس كين يبيديميولوجي كان باي ستاتيكس كا إن كورس كين يرى قابنا وحنو ما انت بلابينا شابتر كين يلابات وروحنو سورة ميني شابتر 1 وكالي انتروكشن كي يهردعي يبيديميولوجي كا وحنو كوش كشرنا ولي قيبت يبيديميولوجي كا موريل 1 كي maantana waxaan dhigan doonaa descriptive epidemiology. Epidemiology-ga laba laamood waaweyn baa loo kala qaybiyaa, mid la yidhaahdo observational epidemiology iyo mid la yidhaahdo experimental epidemiology. Marka inta badan kan observational-ka ayaa lagu shaqeeyaa, kan experimental-ka waa experiments buu baahan yahay tijaabooyin. Kan observational-ka inta badan epidemiologists-ka isticmaalaan. Ka observational-ka baa uu kala qaybsamaa descriptive epidemiology iyo analytical epidemiology. Kan maanta bilaabayneyno waa descriptive epidemiology. Inta badan saddex shay buu ku qotomaa kani oo caan ku yahay. Saddexdaas shay waxaa la yaqaanaa BBT, waa place oo ah meeshii oo xanuunku ka dhacay, waa person oo ah ciddii ama population ama individual ahaado ama community ahaado ciddii xanuunkaasi ku dhacay, iyo time oo ah waqtigii ku dhacay. Marka qaybahaas wuxuu ka saari doonaa haddayna xaggan kusoo dhawaano descriptive epidemiology-ga. Descriptive epidemiology-ga waa nagii observational epidemiology-ga ka mid yahay. Observational epidemiology-gana waa nagii u kala saarnay laba, descriptive epidemiology iyo analytical epidemiology. Analytical epidemiology-gu iyo descriptive-ku way xataa baaritaankooda kala culus, way kala fudud yihiin. Descriptive-ka ayaa fudud, waxaa culus analytical epidemiology-ga. Marka wuxuu noqonayaa kan waa marka la sameynayo epidemiological investigation-iska, waa face-ka ugu horeeya, waa very face-ka, waa face-ka fudud, waa face saddexdaas uu ku wareegaya, saddexdaan sheegayna BBT-ga, person iyo place iyo time ay ku wareegaya. Marka wuxuu noqonayaa first phase of epidemiological investigation buu noqonayaa, waxaana la eegayaa qodobadan soo socda. Qodobadaas koowaad waxa weeyaan inaad population-ka garanayso oo aad doonaysa inaad baadho, wanagan epidemiologist kusugusiga community population ka taga, inaad xanuunkii define garayso oo xanuunkii definition aad sameyso. Xanuunku laba definition buu yeelanaya, mid original marka hore uu leeyahay, mid la yidhaahdo operational definition. Operational definition-ku waa marka epidemiologist-ka ama qofka hawsha qabanaya uu samaysanayo, iyo qaybta saddexaad oo ah in xanuunkii la describe garayo iyadoo loo eegayo saddexdii shay ee descriptive-ka aan sheegnay, time-ka iyo place-ka. Marka the various procedures involved, procedurada ama marxaladaha kala duwan ee ku tacaluqa epidemiology-ga qaybta descriptive marka laga hadlayo, waxay defining the population to be studied, inaad qeexdo population-kii aad baranaysay. Defining the disease under study, inaad qeexdo disease-kii define garayso under study. Marka aad study-ga ku jirto, inaad definition u samayso. Iyo describing the disease, inaad xanuunkii qeexdo, waayado u eegaya, time-ka, time distribution-ka, waqtiga ay qaadatay xanuunkaasi inuu dhaca ama faafo, iyo xilli uu dhacay, place-ka meeshu ka dhacay, ma meel local ba oo inta gudaha, ma national ba, international ba, ma rural buu ka dhacay, ma urban buu ka dhacay, meeshu ka dhacay, immigration iyo wuxuu khuseeyayo dad socdaal iyo immigration iyo emigration labadaba ayuu xanuunkan xumaay ka dhex dhacay oo keenay ama qaaday. Person, cidda ku dhacay, age group-ka yihiin, occupation-kooda, sex-kooda, waxyaabaasa la eegaya. Marka defining population to be studied markaan eegno xaggii population-kii, kuwan waa health workers ama health providers-kii, kuwana population-kii, labadan ayaa ka sameeya meesha. Marka investigation-ku inta badan wuxuu ku dhacayaa waa populations ama community ku dhacayaa, maaha not individualist, maaha investigation of population is not in shakhsi looma soo qabanayo, laakiin population kooda baa la baaray. Waa nigan yidhi epidemiology-gu marka clinical medicine-ka ka saarayni ka soocayni wuxuu khuseeyaa waa community level, population level. Waayahay wuxuu noqon karaa population target population-ka, wuxuu noqon karaa whole population, meeshaas xanuunku ka dhacay, ama wuxuu noqon karaa inaad muunad qayb ka mid ah kasoo qaadato population-ka. Imika intanoo kale waxa laga yaa inay muunad noqdaan, intanoo kale ay muunad noqdaan aad soo qaadatay population-ka oo dhan. Marka intaasaad baadhaysaa, marka it can be whole population, bulshada oo dhan buu noqon karaa, in the geographic area meeshaa laga helo, or more often, ama wuxuu noqon karaa oo u badan karaa a representative sample inaad muunad kasoo qaadato. We can also be
specially selected as dadka waxaa loo dooran karaa six groups sigaas ahaan baad loo dooran kartaa occupational groups adoo jinsigii ku kala saaraya occupational groups xagga shaqadaad ku kala saaraysa waxaad ku kala saari kartaa hospital patients yaa ya hospitalization lagu sameynaya lagu sameynayn ama marka isbitaalka ee dadkii la geeyo ayaad maxay grooming iyo categorization u sameynaysa etcetera iyo wixii lamid a way soo geliyo maxayay xaggii socialkii oo kale behaviorkii oo kale uu soo geliyo waxyaabahaasaa dadka lagu dooranaya lagu kala saaraya marka waa classificationka dadka marka lagu sameynaya wayahay qodobka qr wuxuu ahaa populationkii librarinkana waa definitionkii dependent disease and study wanaga nidi definition buu leeyahay xanuun kastoo meel ka dhacaa lakin operational definition baa jira operational definitionka waxa weyaan bani waa in cidda hawsha qabanaysa iyadoo ay aqoonsato baaxadda xanuunkani leeyahay nooca uu dhacay sida loo cabiray waxaasuna waa inuu soo guliyay marka waxaa lagu leyahay disease definition should be noqda precise mid common and valid oo ah mid valid oo sax ah inuu noqdo oo definitionka la siinayo iyo xaaladda meesha ka jirta waa inay siyeeshaan haddii xanuunada isaga ka ekaadaan taasi mushkiladi kuu keeni kartaa definitionki baa laga yaa inuu ka khaldamo operational definition waxa laga jeeda waa definition waa qeexitaanka la siinayo by which case the disease xanuunka la siinayo or condition ama xaaladda meesha ka jirta can be identified lagu aqoonsanayo and measured laguna cabiraya in the defined population populationkii la difaingareeyey ee la isla gartay ee meeshaas xanuunka ku dhacay with degree of occurrence iyadoo la eegaya saxnaanshiya heerka saxnaanshiya marka waxa weyaan xaaladda inaad qiimeyso ama xanuunkaa qiimeyso dabadeetana si fiican aad u aqoonsato measurementkiisi aad aqoonsato wixii odhan dabeedna aad qeexdo marka xanuunkaad aqoonsanaysaa measurementkaad aqoonsanaysaa populationkana waad aqoonsanaysaa way populationka marka saxdana waa in la cabiraa oo measurementka lagu sameeya saxda ahaa bal xaggana in eegno tusaalaha halkayna ugu qoran waxa weyaan tusaale example tonsillitis waxa loo yaqaana ama inflammation of tonsils tonsilska ama qanji xanuunka waxay u noqona xoqodaha aynu dadkeenu u yaqaanaan soomaali ahaan waxaa lagu qeexaya waa inflammation ku dhacaya tonsiliska waa scientific ahaan weye campinifed waxaa lagu qeexi karaa inflammation of the tonsils waa infection waana caabuq usually badanaaba ay keento bacteria loo yaqaano streptococcus pyogenes marka xanuunka waa lasa garanaya waa international definitionkiis but lakin this cannot be used to measure disease in the community definitionka lama isticmaalay waxaa la isticmaalaya operational definition operational definitionkaas astaamihii xanuunku lahaa waxyaabahaasa loo eegaya kan waa mid international isla garanaya lakin cidda hawsha qabanaysa epidemiologiska ayaa samaysanaysa operational definitionku muxuu noqonaya so the operational definition spells out wuxuu isagu soo jeeday which includes with the above definition wuxuu soo jeedinaya waxyaabo u khaasa lakin ay ku jiraan waxyaabaha sare waa de bacteriyada kale waa la sheegi karaa lakin inta badan calaamadaha la raacaya iyo usuu dhacay waxaa leeyay presence of enlarging and red tonsils waxaa jira enlarging and red tonsils tonsiliski maxoqodihii oo weynaada casaadeena with white exudate kuwaasoo yeeshay malax caddaana which on throat kuwaasoo laga helay cunaha swab culture growth predominantly bacteriyadii maxay streptococcus pyogenes marka swab throatki waxa weyaan culture in laga soo qaado maxay cunaha culturkaas swabka lagu soo sameynayo ee dheecaanka maxaa ama maxay mucuska uu leedahay cunuhu afka la gelinaya swabka deedna waa saa lagu soo qaaday deedna waa la culture gareynaya marka la culture gareeyo waxaa markaa laga helayaa streptococcus pyogeneski streptococcus pyogenes marka culturka la sameeyay kadib marka definitionka yaa samaystay definitionka epidemiologiskaa samaystay marka sometimes epidemiologisku frames wuxuu samaystay his own definition definitionkiis isaga gaarka u ah haddaynu eegno kusii soconno describing the disease under the study marka laga hadlayo studyga meeshaad studyga ka samaynayso adigoo qeexaya xanuunkii wanigana saddex baa loo eegayaa waa time iyo place iyo person descriptive epidemiology intan ku fadhiyaaba intuu ku fadhiyaaba waa intan waa timeka oo xilliga xanuunku dhacay iyo blesha ka dhacay iyo cidda u ku dhacay ayaa loo eegaya timeka kale haddaynu eegno xanuunkani yearlyba buu dhacaa ma seasonally buu dhacaa ma monthly buu dhacaa weekly buu dhacay ma day buu dhacay
hours of onset ba la diwaan geliyay ama la aqoonsaday mesela duration ki xilligi markii ba la aqoonsado la describe gareeyay waxa leegay way yahay xilliga la aqoonsaday way la describe gareeyay year bay qaadatay season month week day hour of onset duration place ki oo kale ma waxa loo eegay mesh climatic zone cimil ahaan ba loo eegay in madal ahaan ba loo eegayo country country ba loo kala qaybiyay waliba urban iyo rural urban iyo rural oo ah miyi iyo magaalo please ma distribution waxa loo loo eegay local community bulshadii xanuunku meesha ka dhacay ku dhaweyd ee la eegay soo leblaa ma towniski ba la eegay oo magaalooyinkiya ma citiski ba la eegay ma institutionis ba la eegay ma hay-adaa la eegay waa marka waa taranjiro hoose weya climatic zones ba ugu sii ugu ballaaran waxaana ugu hooseeya institutionis marka place place waa place distribution kana waa time distribution waxaa waqtiga baaxadda uu leeyahay meel ahaan baaxadda uu leeyahay iyo personki personki waxaa loo kala saarayaa ageki waa lagu kala saarayaa sexki waa lagu kala saarayaa marital stateki waa lagu kala saarayaa xaaladii single ba ama married ba occupationki waa lagu kala saarayaa shaqadii uu qabanay social stateski mushaahan siyiin socioeconomic muxuu hayay demographic waa lagu kala saaray educationki waa lagu kala saaray oo aqoonti qaybtan waxaa laegayaa personka ama populationka qaybta waxaa laegayaa family sizeka into familygaas intuu leegyahay waxaa laegayaa heightka populationka ku dhacay xanuunku waxaa laegayaa weightkooda culayskooda waxaa laegayaa blood pressureka cadaadiska dhiigga waxaa laegayaa blood cholesterolka waxaa laegayaa personal habitska dabeecad ahaan dadkan habitskooda sidee u dhaqmaan dhaqankooda waa sidee qaybahaasaa leegaya marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan in si fiican loo qeexo disiiska ama xanuunka xanuunadii qaarbada gaara ku dhacaya qaarba dad xanuuno hore le ku dhacaya qaarba ku dhacaya muxuu hayay activityga ay dadku qabanayaan kala duwanaanshahooda mataqaana activitykooda ama physical activitykooda uu sareeyo qaar uu hooseeyo qaar lifestylekooda ay waxyaabaa isticmaalaan caafimaadkooda waxyeelaya sida smoking oo kale waxyaabahaas dhan waxay keenayaan in si fiican loo qeexo xanuunkii in time distribution kan eegina xagga timeka iyo waqtiga timekii ama xilliga uu qaadanayo xanuunkaasi disease occurrencygaasi uu qaadanayo trend time trendska ama fluctuationiska in disease occurrence saddex baynu qaybinaynaa guud ahaan saddex baynu qaybinaynaa in waa inuu inta badan fluctuationku waa shayga inuu marna kor u kaco marna hoos u dhaco waliba irregularka ama isbedelada ku yimaada waqtiga marka isbedelka waqtiga ku yimaanaya ama short term noqon kara ama periodic uu noqon kara periodic waxa weyaan inuu marna waqtigii uu bato marna uu yaraado periodic waa isbedbedel baa imanaya periodic dheeraado gaabto dheeraado gaabto kaasana waa periodic periodic waxa weyaan inuu marna muxuu hayay wax soo noqnoqdo noqdo gaabasho iyo dheeraado labaduba dhexeeya long termkuna waxa weyaan inuu dheeraado marka three kinds of kind of time trends or fluctuations in disease occurrence waxa weeye short term fluctuation isbeddel waqtiga ku dhacaya oo gaaban iyo isbeddel marna badanay marna yaraanaya iyo mid long term oo dheerba xagga place distributionka haddayn eegno geographical comparison baa la sameynayaa area ama geographical area baa la isbarbar dhigayaa geographical area ilaa international baa laga soo bilaabaya ilaa iyo dadkii isu gudba ama muhaajiriintaba xataa la eegaya way soo galeen maqaar baa soo galay maqaar baa baxay marka aad buu muhiim u yahay qaybtan loo yaqaano geographical comparisonka ama place distributionka way important dimension of descriptive epidemiology waa qayb aad u muhiima oo descriptive epidemiologyga ka mid a genes vs environment ama versus waxaa soo yegay jinka jinka bani aadamka iyo environment waa sida codiga marka genetics kala dhiganayo jinka iyo deegaanku saameyn bay isku yeeshaan waxaa dhici karta qofka jinkiisu recessive yahay ama hooseeyo ama awood badan aanu lahayn haddana deegaanku caawiyo mar baa laga yaaba qofka jinkiisa uu dominan yahay deegaankuna uu liito inuu hoos u dhido marka jinka iyo deegaanku saameyn bay isku yeeshaan marka wuxuu noqonayaa qaybtii aquaric aquaric buu noqonayaa marka laga hadlayo geniska imaanama marka change to immigration waxaa isbedel ka keeni kara immigrationkii isu socodkii waxaa keeni kara possibilities of diet muxuu hay cuntada cuntada waxyaabaha
doorka muhiimka ka qaadanaya kala duwanaanshaha cuntada ama noocyada cuntada la isticmaalay, another etiological factors, iyo waxyaabaha kale ee sababi kara xanuunka keeni kara. Marka variation iska xig bilis ka xalu kala saaray ma international variation ba international variation waxa looga jeedaa xanuunkani ma wax dunida oo dhan gaadhay ba oo morbidity-giisa iyo mortality-giisu ma si weyn bay ugu kala duwan tahay dunidu. Marka waxaa isbar bardhigaya si international ah isbar bardhigaya waa caalamiya in ama national variation ba la eegaya oo qaran ahaan ba loo eegaya qarankiiba isaga laftiisa isbar bardhigaya goboladii uu ka koobnaa ibaasa loo eegaya. Waxaa loo eegi karaa rural and urban differences, farqiga u dhexeeya miyiga iyo magaalada, miyiga iyo magaalada xanuunku siduu ku yahay. Waxaa la eegi karaa local distributions, intaas maxay xanuunku ku egyahay oo keliya ee variationkii la eegaya ama distributionkii xanuunka faafitaankiisa. Waxaa la eegayaa migration studies, waxaa la baranayaa migrationkii ma e migration ba mise waa e migration, e iyo i bay kala yihiin, e iyo i bay kala yihiin. Midna waxa weeyaan immigration, midna waxa weeyaan emigration, immigration iyo emigration. Marka immigration waxa weeyaan marka qofku dalkiisa dal ka duwan u yimaado oo maxay dalkiisa ka baxo oranaya immigration, either im immigration oranaya immigration. Kaasina waxa weeyaan isaga qofku markuu dalka cusub yimaado ayaa loo oranaya immigration. Marka waxyaabahan la variation kale eegiya place kuwa kan person distribution ka hadana eegno, qofkii waxaa loo eegiyaa sidan horeba soo sheegnay, age ka loo eegiyaa, sex ka loo eegiyaa, intan hore inuu soo sheegnay oo dadka sidaba xanuun ku kala yahay. Marka dadka waa categorization lagu sameynaya waa age-ki iyo sex-ki iyo occupation-ki, marital status-ki, behavior-ki, social class-ki and other host factors ayaa la eegiyaa. Marka age-ki oo kala dee waxaa loo eegiyaa ma mada yar ba, mada dhexa, mada weyn ba, sagaska waxa loo eegaya ma meel ba ma female ba, occupation qofku shaqada qabtaa ma ka qayb qaadanaysaa xanuunkan inuu yimaado ila xanuunka waa la describe gareynayaa by person hane. Marital status ka loo eegaya qofkan isagoo single ah xanuunkani bay xanuunaa jira aan ku dhacaynin, dadka single xanuunaa jira dadka maarifka aan ku dhacaynin, marka xagaas laga eegaya xanuunaa jira labadoodaba ku dhacaya. Waxyaabaas laga eegaya waxaa laga eegaya behavior social class, dadka behavior kooda ama social class ahaan low social class ba, socio economic class ba, ma high ba, ma middle ba, saasa loo eegaya and other host factors. Waa xanuunaa jira dadka fuqrada ku dhaca, xanuunaa jira dadka taajiriinta ku dhaca, xanuunaa jira dadka le middle class ka ku dhaca. Marka waxaas oo dhan waxay inaga caawinayaan inaan si fiican u fahanno oo map gareyno xanuunkii iyo qaabku u dhacay. Marka ardayda casharka maanta halkaas ku joogaya, inta casharka casharka 10:00 salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.